لابا سنة كدي مركي دمتاي غابرير او كردي اه او ايران ادالتاي كدي مركي حرين بوليس كان شحاي دالك ايران انك بادن صدون دومار اه او ايرانيين اه اسلامركا سنة محابيس اه او كوچرا حبسي كويالا تهران ايا حوس ايا سنة كوريدا يغو انتادين كاسومي دور قف او دقدقا قيال آن آها يا معارد اسكوغو جيرا او كميدي هاي قوليستيه نوبل بايسا يا نارجيس محمدي ايا كميده كوا كاقيب قادان ايا فالكان حابسيغا ايفن ديد مد اه موهسا اميني او اه لبي لباتن جير ايا حابسيغا لو تحابي كدي مركي لغو ايدي يا اني حايد قدب حيركا اداق الحجاب كهاقا شاي waxaa si weyn loo rumaysan yahay inay ku dhimatay gacanta ilaaliyaha Iran taas oo dhalisay mudaharaadyo waddankaasi oo dhan waqtigaasi ka dhacay kooxaha xuquuqan aadanaha ayaa sheegaya in ka badan 500 oo qof in lagu dilay hawgal ay wadeen boolisku oo markaasi la beegsanayeen banaabaxyaasha Subeer Maxamed CBA Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaso xawaarihii soo kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121